iyadoo uu saaka guud ahaan dalka iyo deegaanka Soomaalidaba uu ka bilaabmay imtixaanka shaadiga ee fasalka 10aad ayaa waxa uu wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalido mudane Cabdullaahi Maxamed Muuse uu kormeer iyo indhindhin ku soo maray qaar ka mid ah dugsiyada sare ee degmooyinka gobolka Faafan way ka mid ahaayeen dugsiga sare ee dhagax leh dugsiga sare ee magaalada Bumbaas oo ka mid ah dugsiyada sare ee degmada Gursum waxaana warbixin ka bixiyay madaxa xafiiska waxbarashada degmada Gursum iyo gudoomiyaha degmada Gursum mudane Guuleed Khaliifa dadladoodina waxa ka mid ah maanta kulli horta saad aragtaan ba maanta oo isniina sane saddexdii ayaa waxa bilaabmay imtixaamaadkii heer qaran ee fasalka 10aad marka maadooyinka lagu bilaabay waxa weeyaan ingiriis iyo axmaari iyo ingiriis weey marka haddaan ka horeeyo xogta degmada degmadana macnaha sidi macnaha loo og yahay waxaa ka jira saddexda dugsi sare ah macnaha ku dhex yaala degmada dhexeeda Bumbaas waxa weeyaan midna wax ku dhex yaala dugsiga dhagax leh midna waa qudac mataanaha isagoo hadda muddo macnaha 2 sano aasaasan marka tusaale ahaan haddaan dhanka arday usoo noqdo maanta imtixaamaad ka gelisa dugsiga dhagax leh waxaa ka gelisa 100 arday qudhamataanaha kulli 6 arday ayaa macnaha imtixaamaad ku fadhiisanaysa waa 375 arday weeye guud ahaan inta arday u fadhiisanaysa degmada imtixaamaadka imtixaanku waxa weeyaan jawi degan ayuu ku bilaabmay waxa weeyaan si adagna ma taqaanay waan uga howlgalay wuxuu imtixaankan imtixaankii hore kaga duwan yahay imtixaanadii hore ardaydu iyadoo ma taqaanay arday kastaaba umaanka ku haysto inuu qish helayo oo waxa weeyaan qish la siinayo ayuu ma taqaanay dugsiga soo gelayay laakiin ardaydu iyaga oo ma taqaanay wax qisha aanay ma taqaanay ay ma taqaanay maankooda ku hayno arday kastaaba confidence uu inuu isagu iskii ma taqaanay maanta imtixaanka u baaso ayuu soo galay jawi wanaagsan oo uu bilaabmay dhammaan ma taqaanay saddexda dugsi sare ee waxa weeyaan Faafan Bumbaas iyo qudac mataanaha ayuu ma taqaanay saddexdaas ay ka socdaan imtixaanku sidii loogu talagalay ma taqaanay uu socdaa insha Allah waxaan rajaynaynaa imtixaanka ma taqaanay ardaydu natiijo wanaagsan ayaan u rajaynaynaa intaasi kadib ayaa waxaa la soo kormeeray dugsiga sare ee centerka Ceelbaxay oo ka tirsan degmada Baabili kormeer iyo indhindhin lagu kurgalayay habsami socodka imtixaanaadka uu markaasi wasiirka xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida mudane Cabdullaahi Maxamed Muuse iyo madaxa imtixaanaadka dowlad deegaanka Soomaalida mudane Nuur Aadan ay ku soo mareen dugsiyadaasi ayaa waxaa warbaahinta la hadlay kana warbixiyay kormeerka wasiirka waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida mudane Cabdullaahi Maxamed Muuse isla markaasna baaq u diray ardayda macallimiinta iyo kormeerayaasha imtixaankani waxaanu soo kormeernay dugsiyada sare ee magaalada Jijiga gudaheeda ku yaalla waanu soo indhaindhaynay qaab socodka imtixaanaadka oo si fiican u socday sidoo kalena waxaynu kormeer ugu baxnay degmooyinka Gursum iskuulka degmada Gursum iskuul iyo Baabille iskuulada ku yaalla hadda waxaynu joognaa Ceelbaxay waxaynu soo marnay magaalada Bumbaas gudaheeda iyo iskuulkaasna ku yaallay dhagaxle dhammaan iskuulladii aan soo indhaindhaynay oo dhan waxaan soo aragnay in hawlaha imtixaanaadku si loogu talagalay u socdaan ardaydu jawi degan ay imtixaanka ku qaadanayaan kormeerayaashii iyo imtixaamayaashii ayaa dhammaan goobtoodii ku sugnaayeen meelaha qaarkood dad baaba shaqaalaha iyaga weydiinayay oo lahaa qishki la bixin jiray miyuusan jirin iyo wixii noocaas ahaayo dad shaqaalaha qaar hoos weydiiyay baanu aragnay taasoo muujinaysa weli inay jirto rajo ah qaabkii hore oo wax u dhici jireen dad sii qudurdaraynayahay inay jiraan in warqad iyo hoos wax la isaga dhiibi doono saa wax la samayn doono marka taasna waxaanu leenahay wax dhici doona maahan waa baabkaas oo saanu u xirnay waanu saan horay ugu gudubnay fariintan u gudbinayo dhammaan kormeerayaasha iyo imtixaamayaasha iyo jeefiska goobaha iyo deegaanka oo dhan ku sugan waxa weeye in si adag loo kontaroolo in arday walba imtixaankii loogu talagalay uu qaato Saacad Cabaas Cali Star TV Jigjiga.